mashaallah mashaallah isku hubiye oo isku hubiye hubiye cream cusub ayaa idin soo baxay isku hubiye oo isku hubiye mashaallah hadda amul tahay hadda aroos tahay iyo hadii lagu soo socdo mashaallah tabaarakallah korka dhan ku dhaqan ku leeyahay waad ku qurux badanaysa waa ujeedaa duudka meel kasta quruxi ku noqonaysa mashaallah cream cusub mashaallah waa canab skin masha allah kusoo dhawaada in leenahay haduu ahaan lahaa kobciye haddii ahaan lahayd aflax beautike masha allah kulli waa idin haya masha allah waana niga dhiseynaa haddii ahaan lahayd dharka beebiyasha soo dhawaada asxaabta qaaliga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaaliga hawaydin salaam wadashin cana beeb fashion haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe dheh channelka si aad u ogaatid masha allah muuqaalo cusub qurux badan wax kasta oo cusub والله سعنا سموها ما شاء الله تبارك الله هذا ما سندينا سحبت يوم حرن ما شاء الله إلهي هذين حفظها يذين الله هاي ما شاء الله سيد بنا سنة نكر بتاعنتين وإذن كذا مهد علينا يا ما شاء الله ما أنت إياه مو قال عصب أسحب تقالي إيه ما شاء الله هرت سيد بنا سنة أو يعني سكر بستين كان كي عصب هذا وما سندين كان كي هربا ما شاء الله أنا بفشون مركز تو حواي كرة يا ودين إلى هيك كرة هيدن كديقة جنال كلابات ما شاء الله تد بدنو كعسو بها الجراء ويعني أنا ولي مشان ستوس أو مشيغن مركة إيه داد كاسيت يعني كعسو وحان لي هاي سبسكراب سو سارة إيه مركز سال لينكي جيس مشا يا سوا ديقاي هو جدين إيه مشا يساري هاي مشا كاسيت قادو إيه مركز تنو كومنتي كيبو يساري هاي إن شاء الله سبسكراب ليه أو كومنتي نسي أو دي رجل نسي ما شاء الله ee talabaad aan asxaabta qaaliga ahayn maanta farxad aan soo fariistay oo idin kula soo hor istaagay maadaama uu yani wajigayga uu jidid maalmahan waan xanuunsanaa asxaabey laakiin alxamdulillah wafiicnaaday laakiin ma sha Allah alxamdulillah wafiicnaaday ma sha Allah waxa idin soo saarnay asxaabta qaaliga hadda maxaa sugeysiin waxa idin soo saarnay ma sha Allah alaabo cusub ma sha Allah maxaan ii wadnaa oo niiso waa farisanay mashaallah hubiye mashaallah walla hubaye adigana isku hubi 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 adigana isku hubi adigana isku hubi mashaallah alabtan maxaa lagu hubiyaa alabtan he maxaa lagu hubiyaa war hubiyo maxaa lagu hubiyaa hubiyo wax lagu hubiyo asxaabta ayaa laga sugayaa qofkii marsadane hoos ayuu commenting noogu soo qoraa insha Allah lambarkeena WhatsApp kana meesha ayuu saaran yahay waana naga soo wici kartaa insha Allah hubi aan la wada asxaabta qaaliga ah waa la hubaa isku hubi adigana isku hubi insha Allah tabarakala alaabta waa hubi insha Allah tabarakala waa cream korka kaaga dhigaayo qurux kaaga dhiga smooth kaada jina wasaqda laba gelminood ka hadda aras gel rabti iyo hadda umul geli rabti iyo ahayn hadda umul ka soo baxday oo qoorta ku dhahay in ka leedahay qaybaha ma aragtay maxal dhig jirin ma ogtiin markay hooyada xamilo noqoto waxay dhashaa laba gelminood maal xamaho in ay dhashaa soo marka maxaa ka bixin karo kareemkan ayaa ka bixi karo waa inaa marsata 5 days waad ku ogaan doontaa insha Allah natiijada aka gaartay beedni lahay cream masha Allah waana laga soo hubiyay waana hubiye masha Allah tabarakallah magaca bidilaybo ya masha Allah masha Allah ka faa'ideysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah waan u jeedin qudarti alaabta meesha idin kugu sawiran oo yani ka arkaysiin muqaalka sida ugu jeedin bo masha Allah waad ka dareemi kartiin wadna ka dheehan kartiin magac laga maskiin maahan ya masha Allah tabarakallah waa hubiye boodin masha Allah tabarakallah hubiye boodin ma leeyahay face ma leeyahay wuu leeyahay hadduu face leheenin muxuu ku sheegahay korki waa dhaqdee waa qurxisee waa nadiifisee wejiga maxaa ku nadiifiyee wejiga maxaa ku nadiifinaysaa hubiye hubiye face ayaad ku nadiifinaysaa waa ujeetiin hubiye face ayaad ku nadiifinaysaa soo kamerada ayaa idinkaga qabanaya sugu xarwa qofkii raba inuu screenshot ka qaato masha Allah waad ka qaadan kartaa hadii aad rabtid inaad sii gadid kareemoyin waa idin hayna oo waad sii gidi kartaa masha Allah wholesale ayaan ku qaadanaysaa hadii hal xabo aad rabtidna waa laga iibinayaa laguma diidayo oo laguma dhahayo tag anaga wholesale oo kaliya gadnaa laguma dhahayo masha Allah وان جعلنا هاي معاميشينا دمانتين وايدن جعلنا هاي
nambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waadna naga soo wici kartaa. Masha Allah, alaabtan hubi ayaa la dhaho, hubiye hubiye hubiye. Ana idinka daba geynaya asxaabta qaaliga ah, masha Allah. Marka hubiye wuxuu u hubiyaa wax kasta oo yaani adiga aa u baahan tahay, masha Allah tabaarakala. Waana alaab aad iyo aad looga soo shaqeeyey ama looga fikiray in adiga bari dhib ku gaarsiiso ama ay wax ku tarweyso, waa lagaa soo hubiyey. Adigana iska sii hubi oo isku hubi, masha Allah. Asxaabta qaaliga ah, gabdhaha arooska geli rabaan waxay jecel yihiin inay aad iyo aad qurux badnaadaan sida aan wada ognahay. Hadda soomaa, masha Allah, gabdhaha arooska geli rabaan waxay jecel yihiin inay si fiican isku qurxiyaan. Waxaa idin leenahay isku qurxiya, masha Allah, masha Allah. Waxa kalento oo meesha idinkugu hayaa inaa fideoga idinku dheereeyo ma rabi, oo ujeedin canab skin care oo bodin ah, masha Allah. Masha Allah, kareenkan waa kareen asagana aad iyo aad u fiican, masha Allah. Korkana qurux kaaga dhigaya gasicisan xoogaa ugu weyn yahay, sida kanba ugu weyn yahay, ujeedin kana ugu weyn yahay, kana ugu weyn yahay oo idinkuma soo yareeni. Waayo qofka bilaadanka jirkiisa ugu weyn yahay, meel kastan inuu gaarsiisto ayaa la rabaa. So marka kareemkan waxaa sameyneysaa screenshot ka qaada haddii aad ka heshay qof walba duuq ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in adiga kan aad jeceshahay qofna kan kalenta uu jecel yahay. Soo kan hadaad jeceshahay screenshot kasoo qaada insha Allah, naguna soo celi. Waa kan asagana facekiisa waa kaasaa, kareem kasta oo heshid bodin asaga haddana afes waad helaysaa. Waa ujeedin alaabtan waxa waaye, waa wejiga iyo korki inaad wada marsatid. Kanna wejiga ayaad ku hagaajisaneysaa, kanna korki ayaad ku hagaajisaneysaa. Masha Allah tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah, aad u mahadsantihiin. Inta waxaa ugu talagalay inaa idinka idinkaga faa'iideeyo, inaa idinka idinkaga faa'iideeyo. Soo idin hagaajiyo, dukaanka ayay yaalaan. Dukaankan waad arki doontiin oo waa taqaaniin. Soo marka waqtiga ayaa igu yaraa. Marka masha Allah tabaarakallah, waa ujeedin kareemadan. Wallaahi maalmaha xanuunsanayay wax yar ka horeeyay noo imaadeen, maalinta ka horeysa maaha, maalinta ka horeysa ayay imaadeen. Marka alxamdulillah, aniga waxaan fursada kusoo duwaaway oo waa xanuunsanaa oo gurigan jiifay. Marka alxamdulillah, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah tabaarakallah, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta alaabtan oo wejiga iyo korki iyo wax kasta idinkaga heyno. Waa ujeedin jumla iyo tafaariiqna waad ka helaysaa, masha Allah tabaarakallah. Sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtan soo doono yaa lagaa dhameysanin, masha Allah tabaarakallah. Waxaan kaloo halkaa idinkugu haynaa alaabtan coconut waaye. Waa ujeedin coconut sida la wada ogyahay, masha Allah tabaarakallah, aad u fiican yahay. Haddana scrub waaye, bujiga iyo boodin waaye. Hadda kahorna waa idin sheega, markastana waa idin sheegaa, markastana waxaa idinla jecelahay qeyrka. Hadda ujeedin meesha ayaan ku dhigsanaa. Hadda kareemka inaa idin marsada way fiicnaed, laakiin waqtu mahay fahamtiin. Laakiin kan hadda ma aragtay, kana idin tusaaya, laakiin kuwan oo idin tusi doona insha Allah. Waa ujeedin hadda, waa ujeeda asxaabe. Kan markaa saas u marsatid, yaa saas markaa u marsatid, waxaa ogaaneysaa wasaqda kaa jajabtay. Adiga ujeedid ayay kaa daadaneysaa, adiga oo ujeedid ayay kaa daadaneysaa. Mujidiin iga dheh. Marka masha Allah tabaarakallah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan markastaba alaabaha ka faa'iideysta oo isku nadiifiya, oo ku nadiifsada korkiina, oo ku nadiifsada jirkiina. Masha Allah, kareemkan bahalkan scrubkan marka saas u marsatid, oo waxaa noqoneysaa adiga dhan waxaa noqoneysaa fudfudeed, wallaahi leerleera kusoo mareyso. Ani xitaa hadda waxaa dareen mooya leerleer inay soo marooso. Soo maanta dhan adoo shaqada ku maqneyd ama jikada ku jirtay ama adduunka dhan kale dabareys laga yaabee, haddii aad dhac isku siisid kadibna kan aamarsatid, alaabtan aamarsatid, waad kasoo sheekey doontaa. Ama kan aamarsatid mid labada mid kamid ad aamarsatid aa ku dhahay, korkaaga waad kasoo sheekeyn doontaa, waana ogaa doontaa faa'iidada yaani ku jirto alaabahan, masha Allah. Iyo korkaada smuud ayuu ku noqon doonaa iyo qurux, masha Allah. Inaba caadi ma ahan. Hadda hadda waa ujeedin aniga hadda lee marsaday, islamarkiina wuxuu iga daadisay wasaqdii korki maxaa la dhihi jiray madoobaadkii suuqa dabeesha igu dhicisay. Haddii alaab aad dhaqdidna wayba kasii daran tahay, waayo haddii aad alaab dhaqdid waxa waay bay kasii daran tahay, waayo waxay ugu daran tahay alaabta markay dadka dhaqaan gacmaha, waxay ugu rabtaa madmadow, waxay ku rabtaa sida marka dadka ee Soomaali marka alaabta yaani la sifeynayo waa ogtihiin la rugaayo alaabta wasaqda laga rugaayo, madoobaadka gacmaha iskaaga reebanaysaa. Hadda gacmaha saabuun iskaga dhaqdo xitaa markasta waxaa u baahan tahay inaa iska nadiifisid,
دمر إيو قرينه وقعان كوهين مارك فهمتين مارك ما شاء الله نوحا يدين لي هاي كفا إليستا ما شاء الله تبارك الله سحبت قاليك سويد دوادا إذن لينا هاي ووجدين كريم وقرح بدن نايو سوصارنا ما شاء الله 5 days كو قرح بدنا و 5 days كو عداو 5 days هدا روز قيل ربطة 5 days كو اسكالا كيعي ما شاء الله تبارك الله سويد دوادا إذن لينا هاي ماشي وحنك مقنينين أي كريم ماشي وحنك مقنينين وسليده وحماشي كمقنينين وشابوينكي وحماشي كمقنينين وحي وأركي بيبياش وهاي ذا أورك له وحي أوبهانت هاي أودن أجبك أوبهانت هاي أودن عيدين هنا ما شاء الله تبارك الله كم وريد سيد ما شاء الله تبارك الله كان كنا حكوي على سمن ستريت قف كنا لجوج إسلي أي جرنايو سمن ستريت بركات ما ده كان كشوب حكوي على هوتيل كأرزم كلوجو تمه الفجر كان كنا واقف تهوس سيتي ماك ما شاء الله السود وهذا إذن الله نهاي مركز توحين كيل ماما إن إذن كيل ماما تكام ماذا واحد كلامته أو هلي كرتين مركي أو بهتين تكام ماذا شوبينك عروت تلقو جدو ألعب تعروت تلقو جدو بيبياشة سيدي هاي ذا وحي أباهن تهاي ألعبها علاشة سيدي هاي ذا وحي أباهن تهاي دركة هردة دركة إسكوديسية ده كستو موينك دركة قبلها اللبس كودا ما شاء الله كل واحد كهليسين كامد هنا كالنته كان نواد كهليسين او هدا تمادين وكما قديسين كما نقصاري دونتين ما شاء الله وحي كويالان ايغاني كسوهرديات كأولمبيك أبسط ما شاء الله وحي كويالان كسوه دوادا ان الله ينهاي ما شاء الله هدي اتفهم مويسو لمركين ايا صارن في ديوغا بلاو جيسا ان شاء الله لمركين سوه قراء اضو لمركين كو حيساتيد إن شاء الله سوا وأيو قبل بدنا يا سوق إمازون كتير كلابتين أيجو أي أني رادين أيو مارك وأكتهين ما شاء الله إنا كوداشين وإن بدو كوداشين قبل بدنا كودالين